kulanti wanaagsan ciyaartayna meel kasto ay joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tubeed ka daawanaysan qodobada xiisaha badan ayaa laabay in kugu soo gudbina fiidnimada qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxa kamida nadiga kubadda cagta Barcelona oo doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta Spurs isagu ciyaara Arsenal oo ugu dambeeyay go'aan ka qaadatay xidiga Aubameyang shabakada caanka ee 442 oo soo bandhigtay 25kii xidiga ugu fiicnaa Leipzig maxay ka tiri xidiga Werner naadiyada doonaya Man City oo doonaysa Husam Awar Manchester City oo sidoo kale doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta Napoli Fabian Ruiz iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta Emerson ki Barcelona ay lahayd laakiin safka Betis ka tirsan oo isaguna dalab kale lagu sheegayo Zayashka milkiyadeedu Chelsea leedahay caabuqa corona miyuu saameyn ku yeelan doona ku soo biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Blues inta ay ka badan ku daawo xubinta labaad daawadahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha YouTube fadlan furo gambaleelka digniinta ree hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadba ugu mahadsantii kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto ay joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran 22tanka xidiga 22tankii sano ee la soo dhaafay ugu fiicnaa waqtiyadoo ay u dabaaldegayso sanad guradeedii 22tanaad isla markaana 22tankii xidiga markaasii ugu weynaa caalamka kubadda cagta 22tankii sano la soo dhaafay ay soo bandhigtay waliba liiska 10ka xidiga waxa ku jira xidigo waaweyn oo la garanayo kaalinta 22tanaad waxa loo doortay Gianluigi Buffon halka 24tan Ramos la siiyay Romario ayaa la siiyay 23tan Paul Scholes isaguna 22tan buu helay xidiga lagu magacaabo Raul Gonzalez ayaa isaguna 22tan qaatay halka Luka Modric, Eric Cantona, Gabriel Batistuta, Luis Figo, Wayne Rooney iyo Kaká iyagoo ku sii kala dambeeyay ilaa 14ka oo Kaká ku jiro xidiga lagu magacaabo Ryan Giggs, Fabio Cannavaro, Rivaldo iyo Oliver Baggio ayaa ka sii dambeeya kaalinta markaasii koowaadna waxa la siiyay Lionel Messi labaadna waxa qaatay Cristiano Zizou waa saddexaad Ronaldo-na afraad Ronaldo weyn ee ninka la yiraahdo ama Ronaldo da Lima ninka kale ee markaasii Dinio shanaad isagu ayuu qaatay si la mid ah xidiga Yarion Rey oo isaguna lixaad todobaadna Xavi Hernandez imma xidiga lagu magacaabo Andres Iniesta isaguna kaalinta sideedaad Paulo Maldini na sagaalad Baggio waa kaalinta tobanaad tobankaasi xidig waxay in kaalinta tobanaad 22 xidig oo aan idin soo sheegnay ayaana markaasii iyadu shabakada lagu magacaabo 442 iyadu way soo bandhigaysa waqtiga uu dabaaldegayso sanad guuradeedii 22aad adaba waxaa la soo saaray 4 xidig ee iyagu markaasii ugu caawinta badan Yurub tartamadooda marka la eego isla markaana laga soo bilaabo 2017 iyo 2018 xilliyadka hadii laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigan aanu joogno hadii Yurub oo idin la xisaabo xidigaha ugu caawinta badan afar xidig ayaa ka soo baxaya xidiga koowaad wuxuu noqonayaa xidig markaasi la yaqaano isla markaana caan ah waa Thomas Muller 179 chance ayuu abuuray halka 39 caawin uu leeyahay waa Thomas Muller oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich u ciyaara caawintiisu waxay tahay 39 halka 179 chance uu abuuray Lionel Messi ayaa kaalinta labaad ku jira isaguna ninka loo caawin badan 234 chance ayuu abuuray halka Thomas Muller isagu 170 laakiin caawinta ayaa looga badanyahay Messi laba gool ayaa la dheeriyay 37 caawin ayuu markaasii Messi haystaa xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne 238 chance ayuu abuuray 34 gool ayuu caawiyay sidoo kale xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho 136 chance ayuu abuuray 33 caawin waa uu sameeyay wiilka laga yaaban yahay ima xidigaha ugu goolasha badan ee shabakada Kwaka ay soo bandhigtay Lionel Messi ayaa 89 gool dhaliyay 2018-2019 waqtiga xilaaraadka 5ta tartan ee ugu waaweyn ee Yurub Messi 7596 daqiiqo ayuu ciyaaray Lewandowski ayaa 76 dhaliyay sidoo kale 17tan ka Harry Mobile ayaa iskale Mohamed Salah 7tan buu leeyahay xidiga lagu magacaabo Cristiano 68 buu leeyahay laga soo bilaabo tan iyo 2017-2018 la hadda ninka la yiraahdo Kylian Mbappe isaguna wuxuu yeelanayaa 64 halka Cristiano 68 isagu leeyahay 62 waxa la ninka lagu magacaabo Aubameyang waa ninka lagu magacaabo Sergio Aguero ayaa 58 isaguna iskale 58 waxa la Harry Kane Luis Suarezna 7004 daqiiqo markii uu ciyaaray 57 buu ku dhaliyay halka xidiga Jamie Vardy isaguna kontani todobaadaas uu la leeyahay wararka ka imanaya waddankaasi holana waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Arsenal in dhibaato ay la kulmi doonto xidiga Feyenoord isagu ciyaara ee lagu magacaabo Arkon Koko laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyadu ay doonaysa isla markaana ay rabto safkeeda inay markaas u qaataan barbari hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka la yiraahdo Julian Lopetegui oo haatan Sevilla jooga ayaa si weyn u daneenaya waxaana naadiga kubadda cagta Arsenal maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay xidigan iyagu inay u dhawayeen isla markaana Feyenoord ay doonayaan inay ka soo qaataan Mikel Arteta ayaa tartan xoogan kala kulmaya Sevilla
dhacaysa markana tani warbaahintu waxay ku ogaatay kadib markii agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Feyenoord Frank Arnesen oo isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Feyenoord ay ogihiin in Julian Lopetegui safkiisa ay doonayaan isla markana Sevilla xidigan weynay wixii seenayaan wuxuu yiri ma jiro dalab rasmi ah ku saabsan xidigan laakiin waxaan ognahay nadiga Sevilla in xidigan ay doonayaan isla markana raba safkooda inay keenaan hadaba nadiga dhowr ayaa doonaya laacibkan 23 milyan lagu heli karaya nadiga badan oo u tartamaya mana arki doona Arsenal adii xidiga marka safkooda iyagu ay geyn karaan Arsenal sidoo kale waxay go'aan ka gaareysaa xidiga lagu magacaabo Aubameyang isla markaana waxa la tilmaamaya jameelta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal maalmihii ugu dambeeyay waxay ka warwarsanayeen xidigan iyo waliba sida suurtagalka ee loo sii haysan karayo Arsenal ayaa waxa la tilmaamaya mushkilad weyn ka haysatay qolka labiska isla markaana xidiga kamida safkeeda iyagu way si weyn uga soo horjeesteen in ay jiraan mushaaradkoodu laakiin markii dambe Arsenal waxay ku guuleysatay xidigaas mushaaradkooda inay jarto isla markaana warbaahinta Daily Mail ayaa waxay ku warramaysaa haatan in nadiga kubadda cagta Arsenal iyadu ay ogtahay xidigan markaasi naadiyo kala duwan inay xiiseynayaan isla markaana haatan diyaar ay u yihiin inay dhigeystaan dalabyo kala duwan oo xidiga markaasi uga imaanaya waa Aubameyang ninka naadiyo kala duwan ayaa xiiseynaya Chelsea oo diriskeeda ayaa u dhow isla markaana London iyadoo kala dhisan naadiga kubadda cagta Blues waxay doonaysaa xidigan safkeeda inay geyso isla markaana maalmihii ugu dambeeyay waxa lagu tilmaamay horena Inter Milan Barcelona iyo Liverpool kuwa kale ayaa lagu sheegayo Arsenal marka ugu dambeeyay waxay go'aan ku gaareysaa ayaa leeyahay xidiga Aubameyang inay iska yibiyaan isla markaana wada dhigeysan doonaan dalabyada uga imaanaya naadiyo dhowr ah oo xidigan markaasi doonaya Blues dhawaan waxay iibsatay xidiga Hakim Ziyech isla markaana qorshuhu wuxuu ahaa koga bisha July in xidigan safkoodu soo maro hadaba wararka ka imanaya waddanka Soomaaliya waxay sheegayaan laacibka kooxda kubadda cagta marka ay isagu ciyaari jiray haatana ku biiray naadiga Chelsea isagu si rasmi ah ugu soo biiray koga bisha July isla markaana waxba iskama bedelno caabuqa karana saameyn kuma yeelanayo ayaa leeyahay shabakada AFP Sandra waxay iyadu tilmaamaysaa Hakim Ziyech qiimaha 37.8 milyan oo ganiga sterling ayaa lagu soo iibsaday iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta markaasi Blues Chelsea safkeeda isagu inoo iman doono hadaba koga bisha July ayuu imanaya waliba horyaalka waddankaas Holland waa la kansalay sida warkeena hore aad ku daawatay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyagu way heli doonaan waqtiga lagu talagalay isla markaana naadiyo badan ayaa saameyn ku yeelatay isla markaana ma heli doonaan xidigada waqti lagu talagalay isla markaana dib u dhac ayaa ku iman doona laakiin iyagu saameyn kuma yeelanayso caabuqa corona horyaalka waddankaas Holland waa la kansalay sidaas daradeed iyagu way heli doonaan ayaa lagu leeyahay waqtiga lagu talagalay ayaa xidiga bisha July koogeeda way heli doonaan nadii kubadda cagta Roma ayaa 3 sano heshiis u soo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Dries Martinez oo kooxda kubadda cagta Napoli ka tirsan ninkan si weyn ayaa loo doonayaa kooxda badan ayaa isku haya nadii kubadda cagta markaas iyadu Roma ayaana doonaysa 3 sano heshiis in ka saxato laacibkeeda Dzeko ayaa ogtay xidiga markaas inuu daad iyo ka daba imaanayso laacibkan oo 34 jir si maray ayaa lagu leeyahay doonayaan bedel markaas inay u helaan inkastoo xidiga markaas isaguna daadiisu uu san yareeno 23 jir isagu haatan u yahay hadana nadii kubadda cagta Roma waxay diyaar u tahay 3 sano heshiis inay siiyaan isla markaana ninkan sanadkii isagu ku qaadanayo 3.5 milyan euro dad badan kama qaban weeriyahankan markaasi in uu isagu si joogo uu si hoggaamiyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Roma hadaba nadii kubadda cagta Roma marka xidiga ay qaadan doonto ayaa lagu leeyahay Everton waxa la xiriiraysa kooxda kubadda cagta Barcelona waxayna doonaysaa inay soo qaataan xidiga Emerson waa difaaca dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Real Betis isagu ciyaara Barcelona ayaa iska leh xidigaasi oo wiil cajiib ah sidoo kale nadii kubadda cagta ee Real Betis ayaa la leeyahay markii hore la iibsatay xidigan oo 20 milyan ayaa laga doonayaa Barcelona hadii xidiga marka iyagu ay qaadanayaan laakiin Everton ayaa doonaysa xidigan iyagu inay soo qaataan isla markaana safkooda ay keenaan shabakada Sport waxay tilmaamaysaa Brazilianka nadiga kubadda cagta markaas Real Betis sanadii ugu dambeeyay amaahda ku joogay wuxuu noqon doonaa mustaqbalka mid ka wada kooxda kubadda cagta Barcelona oo gaamin doona dambeedkeeda iyadoo waliba loo geeyay sameeyo xilaraadkan laga diri doono safka kooxda kubadda cagta Blaugrana Chelsea ayaa doonaysa xidiga lagu magacaabo Aubameyang kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wararkii ugu dambeeyay ESPN uu ka qoray waxa la tilmaamaya xidigan markaasi hadafka koowaad inuu yahay nadiga kubadda cagta Blues waxay iyadu doonaysaa safkada weerarka iyadoo inay adkeyso suuqii dhawaa ay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Cavani sadan beelaha kooxda kubadda cagta Lyon ayaa sidoo kale isku dayeen laakiin ugu dambeyn hadana waxay noqon doonaan xidiga lagu magacaabo Aubameyang isagu in doorasho kale u noqdo safka weerarka kooxda kubadda cagta Blues oo gaamiyo dadafida ayaa doonaysa heshiis kale naga saxdan laakiin hadana xidigan heshiis kale kama heli doonaan ayaa lagu leeyahay Man City waxa la tilmaamayaa xidiga lagu magacaabo Fabian Ruiz iyagu inay qaadan doonaan isla markaana safkooda ay keenin doonaan nadii kubadda cagta Napoli ayaa ku doonaysa xidigan 80 milyan euro koox kasto doonaysa waana 70 milyan oo ganiga sterlinka team talk wuxuu ku waramayaa caawa 24 jirka nadii kubadda cagta Barcelona iyo waliba nadiga kale ee iyadu Real Madrid labaduba inay doonayaan laakiin Pep Guardiola ayaa u arka safkiisa ninkan wax badan mid ku soo kordhin kara ninkan sidoo kale Pep ayaa si weyn uga dhacsan qabyaareedkiisa isla markaana wiilkii hore Real Betis Napoli ayaa safkeeda laga soo doonayaa lagu leeyahay nadiyada PSG Juventus iyo waliba nadiga Man City ayaa ku tartamaya xidiga kooxda kubadda cagta Lyon wiilka leeyahay Husam Cawar wiilkan kooxda kubadda cagta markaas Lyon ayuu isagu ciyaaraa RMC ama Radio Monte Carlo Cawar
wuxuu ku waramayaa 22 jirkan bandhig cajiib ah oo la sameeyay kooxdaas isla markaana qad ka dhacay kooxda kubadda cagta ee City ayaa si weyn markaas ninkan looga xiisaniyay leeyahay iyo wiilkan sidii loo keenay la garoonka Etihad Stadium Pep iyo waliba madaxdiisa ciyaalada ayaa dagaalada kala kulmi doona Juventus iyo Paris Saint-Germain isla markaana wiilkan 22 jirka ayaa tartan lagu jira naadi oo weyn oo Yurub ayaana xiisaniyaa hadaba Pep Guardiola ayaa si weyn u dhacsan isla markaana wiilkan asluubtiisa wuxuu arkaa mid markaas garoonka Etihad Stadium wax badan uu la sameyn karayo PSG iyo waliba Juventus iyaguna isma dhiibi doonaan way u dagaalami doonaan Nadii kubadda cagta ee Leipzig waxay qabtay ilaa hadda inay san jirin wax dalab oo ka soo gaaray xidiga Werner iyo waliba nadii markaas iyadu u soo bandhigtay xidigan inay xiisaynayaan warbaahinta waxay tilmaamaysaa nadii kubadda cagta Roma Liverpool iyo waliba nadii kubadda cagta Liverpool Barcelona Real Madrid iyo waliba kuwa kale iyagoo oo Chelsea ku jirta inay xiisaynayaan markaan la tilmaamay xidiga markaas iyagu inay qaadan kariyaan Leipzig waxay sheegtay ilaa hadda inay san jirin cid xidigan ka soo doonatay ama dalab ka soo gudbisay oo doonaysay safkeeda xidigan inay geeyaan wararkii ugu dambeeyay shabakada Sky Sport ee qortay waxay tilmaamaysaa xidiga Ndombele nadiga kubadda cagta Barcelona si weyn looga xiisaynayo Sky Sport waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso xidiga Ndombele markaan ay doonayaan safkooda inay keenaan nadiga Barcelona ayaa u qasaaray kala doon iyagu safkeed inuu gaarayo markaana haatan waxay doonayaan labada xidiga kooxda kubadda cagta Blaugrana aan badhig qurux badan kaga jirin ee Semedo iyo waliba Samuel Umtiti in lagu soo badasho nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay isku dayay ay sameyn doontaa oo si bilaash ah sidii xidigan ay ugu heleed Ndombele ayaa laga doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Jose in si weyn uu la dhacsan yahay xidiga lagu gaabo Arthur oo isaguna doonaya safkooda inuu ka helo Ndombele ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn u dhacsan yahay lagu leeyahay xidigan way doonaya marka safkooda inay keenan Mourinho ayaa lagu leeyahay xidigan isagu wuxuu doonaya in safkiisa uu ka diro markaana ma doonayo inuu si haysto ayaa lagu leeyahay daba dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Barcelona Semedo iyo waliba ninka difaaca dhexe ee Samuel Umtiti ayaa labaduba la siin doona si bilaash ayayna ku qaadan doonaan xidiga Ndombele nadii kubadda cagta Barcelona sidaas ayay doonaysaa in labadaas xidiga ay ku soo qaadato xubinta labaad ee wararkeena waa naga inta